garyaqaan guuleed dafaciye sidoo kale garyaqaan Jamaan Maldeela ayaa ka hadlay dhacdeen dhexmartay ciidanka booliska ee saldhiga Qudhacdheer iyo sidoo kale saxafiyad hooda garays oo ka tirsan warbaahinta Somaliland waxana ay garyaqaanadani sheegeen in ciidanka booliska Somaliland ay u baahan yihiin dib u habeyn ballaaran abaa saddexaadkii hooda garays gurigaan ku booqanay hooyadeed runtii sawirrada marka laga yimaado kuwa wajigeeda ku yaala waxay igula ka culus oo qof kasta ka naxaya nabarrada yeelada hooyadeed ku yaala waxaa kaloo iyaduna laga naxayaa oo qof kasta oo arkaa oo halkan cadiinteeda aan ku haynaa nabarrada qarsoon ee jirka kaga yaala hooyadeed waa qof waayeela gacanta kurma qaadi karto arrintaasi jaaliskaan booliska siinay waxa uu noqday dhacdadii aa dhammaantiin wada taagnideen ee booliska inay ayagu isu garnaqaan inoona soo jawaabaan weliba inoogu daraan inay inoo hanjabaan waxaanu leenahay ka ururqareen ahaan dhacdadaasi siday u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay waanaanu cambaaraynaynaa boolisku waa booliskeennii waxayse tahay inay boolisku fahmaan shaqaday hayaan inay cidda u hayaan ay tahay muwaadiniinta shaqada laga rabaana ay tahay inay noqoto shaqo hufan maaha in la yidhaahdo dhexanti habeenkii noo taagiyini wax laguma sheegi karo xaasha anigu waa qofkii shacabka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ee ay ku jireen baan waxay markaa tahay in dhacdadaasi booliisku falkaasi maanta luuto dhacay in cid allaale ciddii ka dambaysay waxaanu ka warur ahaan ku baaqaynaa in cad allaale ciddii ka dambaysay mas-uuliyaddeeda lagu qaado oo cadaaladda la horgeeyo marka intaasi laga yimaado annagu qareen ahaan maalin walba de waroo macaamilaynaa booliskii maalin walba maxkamadii baan isugu imannaa shacabka somalilandna waa ka maray waxa caado noqotay askariga booliska ah hadday qof shacaba isku dhacaan intaa booliska wada dhinaca taagan inay mar gacanta wada saaraan ma garanayn sharcigaasi meelay ka keeneen waa sharci darre aada weyn qofka shacaba laba qof oo shacaba ayaa sharciga ogoleyn ba inay cid isugu tagaan marka kii dirayska kuu xidhnaa ee sharciga lagu aaminay ee ummadda awooddeedii oo dhan lagu ururiyey uu isagu noqday inuu sharcigii gacanta ku qaatay qofkii isugu tagaan hadhow toolayaa loo cabanaya soo maaha inuu isagoo awooddii oo dhan haysto inuu ku dili karo inuu hadana hadhow toola isagu intuu isu garan noqo uu warbaahinta soo istaago uu yidhaahdo isberi yeelo oo uu yidhaahdo waxba maanaan geysan falkaasi aad iyo aad baan uga xunnahay runtii ururka qareenada soomaaliland muddo dheer waxa ay ku hawlanaayeen iyo xuquuqulaysaanka madax bannaanba sidii booliska loogu sameyn lahaa dib u habayn taasi waxaanu ka bilownay horta in aanu abaabulno in la sameeyo xeer booliska ku dhaqmaan taas oo xilligii aanu abaabulnay waxa u weyn ee fulinta iyo baarlamaanku markaa nagala shaqeeyanahay in la helo mid goob looga caban karo booliska arrintaasi xeerka way kusoo baxday guddi madax bannaan baa la sameeyey laakiin lama dhaqangelin ee muddo yar kadib oo sanadkun gudihiisa san filaya maalintii la ansixiyey waxaa lagu sameeyey amendment ama waxbaa laga bedelay taasoo waxa qulay laga bedelay ahayd in laga saaray wixii shacabka u dan ahaa markii aan kii baarnay waxa noo soo baxday in wixii ku dhacay hooda garaysay iyo hooyadeedii u baahan tahay go-aadisaan madax banaana lagu sameeyay oo ciidka ka hadli kartay go-aan ka gaari kartaa inaanay ahayn booliiska laga cabdiyay hadalka booliisku jeediyaan waa in hadal qancin kara ee dadweynaha maadaama hooyadii laga cabdiyay cidda laga cabdiyay iyadu inaanay odhan karin annaga baarnay oo kolka waxay dameelihiin marka waxaan soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtaram oo reer somaliland ku jiraan oo aqoon booliis oo aqoon shaqeeya baarigaaga lagu gaaray waxaan sidaa usoo jeedinaa laba sababood oo muhiima oo marka kuwaad anagu qareenaan nahay uu qareenada qareena boqolaal qof waa ka tisa haddana maanta ma garan inuu meel aan ugu diro hoodo oo ku odhan karo wadadaa sharciba la maraaya oo booliiska laga cawlaay soo marma jirta waa ay waogeydeen xeerkii booliiska muddo toban sanood laga soo shaqeynayay qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax bannaan cabashada lagu sameynaya waa laga saaray tii waxay keentay markaa inaan sidaaka booliiska meel looga caban karaa shaqo haya booliisku dadku wuuna ku geefi karaa isagna waa lagu geefi karaa waxaa muhiima in la helo meel ka madax banaan booliisku la tegi karo laakiin maanta waxaa leeyahay dad booliiska cabatiisa booliisku baa tegeysa iyo taasina meel adduunka ka marcado qofkii dhibta laga sheeginayay isaga la yidhaahdo ayaa dartana qaadi kara oo waxna ku xukumi kara waxna ka xukumi kara taas baa keenaysa kolka inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qaydiyaan marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedinay marka koowaad arrinka hooda garaysa hooyadii midda madax bannaan loo saaro arrinka ka dib arrinka kun laba in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo bacd oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaalaysiiyo si dadka booliiska loo qoraya ay noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dowlinada iyo qanada ixtiraama laba in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya u tegi karaan kolka dadweynahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna
قاعدته هذي لقيت بدري بوليس كنا يروحوا ولا قيت بدري هالقته بس الحاد وحوي بوليس كل مشفعي محمود أحمد دريجة ومحمود أحمد دريجة قال له داعي حرير كوسار تلفزيون كيستار هرجيسه.